wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya maxamed abuukar islo ducaale ayaa soo bandhigay natiijada baaritaanka saraakiisha booliska ay ku hayeen dhacdadii axaddii la soo dhaaftay ka dhacday degmada xamarweyne kaaso kooxo hubaysan oo watay gaari dad shacab ah ay risaas ku laayeen wasiirka amniga ayaa sheegay in baaritaanka kiiskan iska kaashadeen wasaaradda amniga iyo taliska booliska isagoo xusay in baaritaan uu ku socdo gaari looga shakisan yahay inuu yahay kiifalka dilka ah lagu fuliyay sidii aan hore u ballan qaadnay waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijada howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga taliska booliska iyo nabadgelyada horumarka laga sameeyay kiiska waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii kaasoo goobta yimid xilligii weerar ka dhacayay waxaana ku socda baaritaan waxaa la hayaa cadeymo furuu noqon kara kiiska oo dib loogu soo wasiir ducaale ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay taliyayaasha booliska nabadsugidda ee degmada xamarweyne oo lagu oodeeyay xilgadasho la'aan iyo in ay dayaceen howshii loo igmaday mas-uuliyad hay'adaha amniga waxaa ka gaabay mas-uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabadsugidda ee degmada xamarweyne waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoos ee midna weerarku ka dhacay midna ku dhowaa goobta weerarka waxaa lagu raajoogaa askar kale ku qorneyd labadii isgoys waxaan soo saaray go'aanadan waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabadsugidda iyo taliyaha booliiska ee degmada xamarweyne waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda khasaarooyinka ka dhasha qaraaxyada iyo dilalka dalka ka dhaca ayaa haatan waxay ka dambeysay ay kusoo kordhaysaa xarig iyo xilka qaadis muuse maxamuud jiiso xafiiska magaalada muqdisho